ومعلن كواوا معلن كواوا معلن كواوا ومعلن كواوا معلن كواوا معلن كواوا مسكح ذي دوني ذو ملاسن موجده ذا مسكح ذي دوني ذو ملاسن موجده ذا كلاميرتي اي معني سي ماركي قرسونا كلاميرتي اي معني سي ماركي قرسونا ومسباحي كاهيسو مانكا أمي عيني مقديه كميري. بسم الله الرحمن الرحيم. الله مهلا منان شرف يا كرامنا صوبناها لمحمد نحريسي انا بتقلي كركي ساعته وحا اينو برتن كاكي تيرني عشان رضي اني كصاب سنا هبك وناكسن اما قابك وناكسن اي براحة هدي الله ادميو ونقونا يو سيدا وناكسن اي بروه وحرنقا يو سيدا وناكسن اي بروه هبابك وكالا دورانا يو ايو قودهان معلني مدا ايو وحا ايتهاي maxayna hadaba soo qaadanayna wax dhigistan toolmoon waxyaabo jira saameeya wax dhigistan toolmoon waxyaabo jira saameeya la doonayo macallinku inuu maanka ku hayo inay waxyaabahaas ha dhawto wax dhigistiisa toolmoon ka saameyn doonaan marka waa inuu ku sii tala galaa hadii ay yimaadaan qaabki ugu la bixi lahaa waa inuu diyaarsada maxay noqonayaan hadaba waxaynu wax dhigista toolmoon waxa saameyn toosa ku leh dhowr arrin waynu isla garanay kuwaas oo sargooya habsi umi usocodkeeda wax dhigista toolmoon habsi umi usocodkeeda waxaa sargooya dhowr shay oo saameyn ku leh maxayna noqonayaan waa kuwan waa kow xidhiidhka ardayga iyo baraha macallinkan iyo ardaygan xidhiidh intee le'eg baa ka dhexeeya macallinkan iyo ardaygan xidhiidh intee le'eg ayaa ka dhexeeya waxaad arkaysaa 10 macallin oo iskuul wada jooga oo ardaydu qaabab kala duwan ayay ula dhaqmayaan qaabab kala duwan ayay ula dhaqmayaan mid way ixtiraamayaan mid way ka baqanayaan mid hoolkaba ka qoysan maayaan marka xiriirka ardayga iyo macallinka ka dhexeeya saameyn buu ku leeyahay oo macallinka laga baqanayo wax laga yaabo in la soo wada jeesto macallinka la ixtiraamayo aqoon badan lagu tuhmayo isagana laga yaabo in la soo wada jeesto weliba niyad ahaan lagu soo jeesto kan baqashaa lagu soo jeesanaya kanna niyad ahaan baa lagu soo jeesanaya macallinka aan hoolba laga qoysan wax laga yaabaaba in la ciyaaro oo marba dhinac loo rooro oo wax dhigistii toolmoodeedba meesha kaga baxdo inta uu isku dayo inuu galaaskii soo jeediyo fadhiista aamusa in maqla inta uu macallinku waxaa ku ciiqsan yahay ayaa laga yaabaaba in waqtigii ka dhaco laakiin labada macallimiin kale waxaa la yidhahda saddex nooc oo macallimiina jiro saddexdaa qaab noqonaya macallin waxaa la yidhahda waa democratic teacher macallin waxaa la yidhahda authoritarian teacher midna waxaa la yidhahda laissez-faire saas u qaybiyaan marka macallinka authoritarianka waa macallin dictator waxbuu tilmaamaa waa laga baqdaa wuu uleeyaa kadibna casharkiisa baqashaa lagu dhegaystaa waa la wada jeesan yahay qalin inuu dhaco waa la diidan yahay qof inuu afka ka hadlo macallinka kalena waa democratic waa macallin jajaban waa la ixtiraamayaa aqoon baa lagu tuhmayaa waxaa laga yaabaa in niyad ahaan isaga loo dhegaystaba oonu qofna aamusiin qofna ka baqanayn laakiin qof kasta iskiisku aamusiyo macallinkan kalena waa macallinka dee qolona baxda qolona soo gasho galaasku aada moodayso inuu yahay suuq marka xiriirka macallinka iyo ardayga ka dhexeeya saameyn togan iyo mid taban labadaba waa ku leeyahay wax dhigista toolmoon oo hadduu macallinkaasi dee macallin galow baxna yahayna wax dhigista meesha iman mayso macallin toosan oo ardaydu wax weeyaan ama ay ixtiraamayso inkastoona baqashada waxbay dhiirigelinayn macallimiinta kalena waxa laga yaabaa inay ardaydu soo jeedo marka waxa weeyaan xiriirka adigii ardigaaga kaa dhexeeya saameyn buu ku leeyahay wax dhigistaada taas waa mid nooca shaqada ama casharka nooca shaqada waa nature of the task hawshan la qabanayo ama casharkaad dhigaysa noociis waa maxay casharada qaar ayaad arkaysaa iyadoo ardaydu waxa weeye niyad u hayso taariikhdoo kale wax laga yaba inay arday badan jecel yihiin markaa taariikh laga sheekinay yugis amsin aamus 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 marka xiisaha xagga ardaydu ka yimiba qaarna waxa laga yaba inay kacaga jiidayaan casharada qaar waxa laga yaba inay faa'iidadiisa imaka arkayaan in leeyihiin casharkan nooca noocaasan imika ugu faa'iideyna qaarna waxaa laga yaabaa in maadaama da-doodu yar tahay ama aanay gaarin ay faa'iidadooda waqti kadib ay arkaan oo waxaa laga yaabaa waana maanta lagu sheegay ama cashar waxa weeyaan maanta lagu dhigay inaad 5 sano 7 sano kadib aad tidhaahdid wallaahi wixii maalintii lagu sheegay maantuu taagan yahay marka nooca waxa aad dhigaysaa
يدون سامي بيكو قادة كل هذا هاي واحد دقيس تطالمون مركا محالة قد دوني يا معلنكو إنو أغادة وحنو ديجي ماانت وانو عيه طالو أرديد الحيساه هو هيسا انتير ليجي هاي مركا تاس محال كو كالا دوران يسا هبابك دو حب ديجيسي هبابك دو حب ديجيسي آيات كالا دوران يسا ماانت عشر كانو حيسو لي هاي هب كان نوع عاسا دورو ماانت عشر كانو يركا جيني هاي هب كان نوع عاسا دورو مركا تسالة هانو كالي يدان واحد سو هوز جلي سقابك اي هوشو تاي حسادها لفتيقود أما مادوين كلفتيقود ويكال أذيقهين سيدا أرديدو أميسين يهين ماركا إنا الحساب لكتو حسادة وقودة بيسي أرديدو تابعان تكتهاي وحلقا بيني ساميسار أرديدو فهميه وأيوة كالكوليشن يصو ماان كود بحلقا بينو قددي كسي فكرية لكن هادي حلقا دقيسين لهايين تاريخ وكال إنا قددي ناكا فكر لهايين لكن يدودو وحلقا شاكين يعي حسا ويالان لهايدي دقيسين لهايين ماركا قابكا يهوش اللقبان يا يدونا سامي وحي كل يضحي waxa dhigista tolma marka macallinku waa inuu waqtiga uu shayga dhigayo iyo habku isticmaalayo ba doorta isaga oo ka shidaal qaadanayo waa noocii horta waxaan aad dhigaysa hababka dhigaalka waxay saameyn ku leeyihiin sida ardaydaasi asharka ay u fahmayaan laba macallin oo isku maado dhiga ayaa midna ardaydu soo dhaweeyneysa midna ay ka cabaneysa waa maxay sababtu sababaha waxa kamid noqon kara iyadoo ay baruhu kamid yahay waxa kamid noqon kara hababka way isticmaalaan barayaashu haddaad habab badan taqaano oo wax lagu dhigo iyo haddaad mid kaliyo ki lecturing-ka weligii Allah adiga macallinka kugu soo dhigay talk and joke inaad hadasho marna waxa weyn samurada taagnaato marna soo jeesato aad tahay oo fasalkii dhex marmarin oo aad gacmaha wax ka qabannin oo aad agabkii waxa weeyaan wax dhigitaanka haysanin oo gabiga gobolun san tahay waxa laga yaabaa ardaydu waxay ka dheeftay inay yaraato marka laba macallin oo isku maado dhigaya oo isku fasal iyo isku waqti dhigaya ayaa midna la soo dhaweynaya midna laga cabanaya wax kale maaha waxa kamid noqon kara waxyaabaha laga cabanaya hababka ay macallimiintaasi adeegsadaan marka ay wax dhigayaan marka macallin waa inaad horta marka hore barata habab badan waan dhigi doonaa hababka laakiinse aduu shakhsiyan waa inaad habab badan taqaanaa wax loo dhigi karo kadibna hababka waa inaad kala doorataa maalinba keebaa ku wanaagsan maalinba keebaa haboon maalinba casharkan aad dhigayso keeba waxa weeyaan fududeynaya waayo 20 ka haba taqaano maalinba midba waxa weeyaan ay taagan tahay anficiisu marka maalinba ka waayna soo qaadan karta laakiin haddaad mid kariye ku dhagan tahay de waxa weeyaan maalinna way kugu dhacaysaa way ku hagaagaysaa maalinna way ka hoosaysaa kaasina waa ka ardaygana waxa dhigaysa saameyn aad u ballaaran buu casharkaaga ku leeyahay ardayga laftigiisa waayo waa qofkii wax loo sheegayba waana kan idii wax dhigista waa gabigeed baa saddexda waa baraha iyo bartaha iyo hababka iyo qaababka dhigaalka waaba saddexdaaba goobadaas ay kulugu wada jiraa marka ardaygu saameyn ballaaran buu leeyahay isagu hadaba laba nooc buu saameeyaa nooca koobaad waxa la yiraahdaa rabitaankiisa iyo baahiyihiisa nooca labaadna waxa la yiraahdaa ogaalkiisa iyo khibradihiisa ka koobaad waa needs wants and interests of the student talabaadna waxa la yiraahdaa previous experience of the learner labadaasi kaliye ka hadba ta koobaad sidee u saameysa ardaygu sidii hore u soo sheegnay waxa jira casharro uu xiiseynayo casharro uu niyad u hayo casharraba ma aha waxa markuu iskuulka uu yimaado uu iska xiiseynayo inuu ardayda la sheekeysto inuu kubad ciyaaro in dibadda loo siidaayo dalxiis mararka qaar tagaan waxyaabaha jira uu xiiseynayo waxna waa maxay waa baahihiisiyo waa sababtu ardaygu iskuulkan u yimi oo maxay ah in aqoon iyo xirfad iyo edaab iyo anshax lagu kordhiyo taasi waa baahid buu ardaygu u qabaa waa needskiisii ardaygu wuxuu u baahan yahay iskuulkan uga baahan yahay in akhlaaq lagu xoojiyo in aqoon la baro in xirfad la baro isaguna muxuu xiisaynayaa inuu ardayda la sheekeysto iyo inuu dibadda u yaro baxa iyo inuu kubad ciyaaro iyo waxyaabaha yaray kalu waxa weyn baxlaynaya marka waxaa la yidhahdaa qaabka ugu habboon ee labada la isku qabadsiiya waa in waxyaabahu ardaygu xiisaynayo loo dhex maro waxyaabuhu ardaygu u baahan yahay oo sidee waxaad odhanaysaa ardaydaadii class 3-ga haa tusaale ahaan oo kale fasalka dugsiga hoose haddii aad soo qaybtaan ama ardayga soo qayba jadwalka isku dhufashada kubad buu ciyaaraya simple haye wax dhegeystii halkii bay imanaysaa ardaygu jadwalka isku dhufashada uu soo qaybaya isaga oo baahidiisii la daboolay oo ahayd inuu jadwalka waxbarasho isku dhufashada qaybo ayuu haddana muxuu helayaa wixii isaga xiise gelinayay ee uu raadinayay ee uu doonayay simple
قفك وحاس وحاس مياه تلحيس بالله قاضية مرك قفك وحو باهنا أي واحد وصار دح مريسا وحي وحي سيني مرك أرضي ومرك قار وحو سميني أوش أذهش إذا وحاس يسمين هدو تونا فائدة دي رسمي كهاي ذا إنه تدل كان قيبة أي أوصاب حيس وأي حلقة مركو كلاس توجي إنه نقرني إنه سكول فشلا من حد كقيبة سا لكن سو مركو كلاس فيف كهين ويراه والله سكول فشلا تساق قيبت ما أنت فائدة لا ذا لكن ما أنت من حدوك فائدة ستي وحتركبت بالعيار ساعات تدل كيس سكول فشلا تساق قيبت سيمبل انت تقرع الى اذا تشدو الكيس كله فشاد ما تقيب واد قرعيسا واد قرعيسا واد قرعيسا وحلقه بينه كبد ديبا كغه جيدي لكن واد غير سكول كابد كبد كعيار ساعات سو قيبت وي فودانيسا ماركا لبدي با اسكغه فايديسنيسا ككلن وحل يراها بريفيوس اكسبيرينس اوف ذا لانا واوغالك يا خبره اردي اردي انا ما مدنا ادو 10 هادو سو دغتي هادو دونتو هوم تيچين باب وليو 10 دا وان لو سو دغا وا ماركا دنكا اقونت كيغين ماركا اردي سو كلا سيده ولا معامليسا ardayda qaar waxa jirta ardayda wax ku war fahme amaba meelo kale wax ka soo dhigta hadaba casharka galaaskaaga uu soo galay casharkaaga uu dhageysanay waa cashar uu hore u soo dhigtay ama macallin guri ah ama macallin private ah wax u soo dhigay kadibna xal gaab inuu ka caajisay waay waxaan ugu garanayaa su'aali ka jawaabo mar si jeesto hadaa tiraahid wari adigoon garanayn baad si jeesto kula waan garanayaa oo kula murmo marka waa inaad barataa hababka loo mashquuliyo ardayga wixii aad dhigaysay maanta garanaya ardayba jirta markasto aad exercise saddex su'aalood aad siisay isla markaba keenaya way fahma furan yihiin marka way inay jiraan su'aalo aad adag oo macallin ahaan adiga ku qorsheysan oo ardayda noocaas dib ugu celiso table kuwana ka soo shaqeeya oo ogtayna waqti qaadanayaan hadii kale ardayda noocaas galaaska gii rabshiye waxay ka mid tahay marka in marayna class management ama habka loo maamulo loona maareeyo fasalkaaga waa qaababka lagu control ka mid tahay ama wax weeyaan ardayda noocaas oo kala ah ee fahmada furan leh لايس كتبو كهاني واد كساحدي غلاس كيبو كون نقوني كوي لايس كود كشاقيني ورب شيئا هذا هو حلقة بينا تسحيطان كي كومش قول سنتي لكن هذا تسيقني سؤالو كلو قوني هذا نمر لبات سيسو حلقة بينا غلاس كاقي يرداني وحسي اللون يحي مركا واين اللبات اسبا وقاتا انو ارد يقول لبات اسبا وحوكو سامين كارو غلاس كاقو سامين كارو اما عشر كاقو سامين كارو يادا نمحا سامين كارا هاب نولولادك يدقان كبلشهدو سامين بيكول هذا واحد يستاد هاب نولادك iyo dhaqanka bulshadu saameyn bay ku leedahay waye anigu tusaale ahaan markan education ka dhiganayay xalgaaba inaan internship ku sameyn jiray iskoolo aan muslim ba ahayn shakhsiyan marka waa inaad dhaqanka iyo bulshadaasi leedahay iyo habka ay u dhaqanto waa inaad ixtiraamtaa waa inaad dhowrtaa waana tusaalayaasha fiiginaya ardaydan ama kugu soo jeedinaya oo arkayaan inaad iyaga wax ka sheegayso waa inaad ka fogaataa marka ardaydaasi habkay u nool yihiin iyo bulshadaasi qaabka dhaqankeedu yahay wax dhigistaada way saameynaysaa tusaalayaashaada ay saameynaysaa oo tusaale kasta oo dadkaasi ay ka cawabanayaan ama ardaydaasi hadhow tolo waalidkood gaarsiin karaan waa inaad ka fogaataa taasina waa mid waxa iyaduna imanaysa agabka waxbarista saameyn bay ku leedahay agabka waxbarista agab noocyada macallin ahaan adeegsataa markaad wax dhigaysid isku mid ma aha ardayga markii loo dhigay dhirta dhirtii la geeyay ee la soo tusay ee qaybaheedii la soo tusay iyo ardayga isagoo fasalka jooga loo sheeg sheegay isku mid ma aha abad isku mid ma aha ardayga markii loo sheeg loo dhigay qaybaha bulshada skeleton inta loo soo qaaday mid kasta halku ku yaalo loo sheegay iyo ardayga afka uu looga sheegay beer wacdeen waxa ku jira beer waxa ku jira kaliyo waxa ku jira sambabo maxaa ka fiicnaa inaad tusto mid kasta halku ku jiro kadibna hadhow toola haduu isla jirkiisan ka taabo meesha uu taabtay in kalidi tahay iyo in calooshii tahay iyo in wadnihii tahay u kala garanaya isku mid ma aha ardayga looga sheekeeyay waxa weeyaan parasite ka waa noocaas iyo insectigaas waa nooca iyo kala soo tusay isku mid ma aha ardayga bacteria hebel nooca weeyaan iyo ardayga inta microscope loo dhiibay indhihiisa ku arkay isku mid ma aha habeenkii xalay haatay marka macallin ahaan hababka aad isticmaalayso kow halkan ku soo sheegnay iyo agabka aad isticmaalaysaa waxa saameyn ku leeyihiin casharka aad dhigayso macallinku wayn hore u soo sheegnay laba waxbuu ardaydiisa ugu fududeeyaa inay wax fahmaan mid waxa la yiraahdaa tusaaleyn midna waxa la yiraahdaa taabsiin waa inay labaduba isgarab socdaan macallin haddaa tusaale keliya la soo taagnaato isma bixinayso waxyaabaha taabsiinta u baahan ee fudud waa ina taabsiisa macallin laga yaabo inuu dhigayo fasalka koowaad u dhigayo xisaab
isugeyn ayaa laga yaaba maanta oo dhan inuu halkan u joogo kow loo geeyey kow waa kow saa maaha maxaa ka fududaan lahayd inaad ku tira dhagaxaan soo ururiya haye toddoba dhagax baad halkaa haysaa waxaa laga yaba inay ardaydu marka koowaad tiradaa la baraa kow ilaa kun baa la baraa ama kow ilaa shan boqol tira fara badan baa la baraa oo isugeyntiisaasi de waxa weeyaan ay macno u samaynayso kadibna ardayga isagoo tirada yaqaana ayada odhanaysa dhagax isku soo urursa dhagaxaan yaryar mid kastaa jeebadiisa shandadiisa wuu soo buuxsanaya mid kasta waxaa u diraysaa inuu soddon dhagax soo qaata ama afartan dhagax oo yaryar haye waxaad odhanaysaa toddoba waxaad u geysaa labiyo toban haye toddobadii buu halkan dhiganaya haye labiyo tobankii kaluu qaadaya wuu geynaya maxaad haysataa sagaal iyo toban uu isku tirinaya un exercisekaad u dirtana isla dhagaxaantii buu kaga shaqeynaya marka ardaygii maxaad wax ku dirtay taabadsiin uu taabtay kow laba saddex afar shan intaad halka maanta o dhan ka oranay toddoba toddoba loo geeyay sonigii dhow afar iyo toban gebigeeda waxaa ka xiga dhagaxaan soo urursada ama qoryo yaryar soo jabsada marka macalin markasta waa inaad ku dagaadaashaa taabadsiinta ardayda waxyaabaha aad karto ama dugsigu karo laakiin macalimiin badani badanka way wahsadaan way wahsadaan waxay sala maxaad uga sheegi doontaa afkaba uga sheeg sheeg waa mas-uuliyad darro haddii ardaygaas taabadsiintiisa aad karto oo deegaanka laga heli karo ood ka hakrato mas-uuliyaddaadi waa dayacday taasina waa taa ta ugu dambaysa waxaa la yidhahdaa baraha macalinka laftigiisu miyuu saameeya ahaa oo waa saddexdii dhadhaare wax dhigitaanku ku saabsanaaba oo sidee buu saameeya macalinka xirfadiisa iyo aqoontiisa labadaba uu ku saameeya xirfadiisa iyo aqoontiisa labadaba uu ku saameeya oo xirfadu aqoonta garana xirfadu waa maxay tusaalaha aynu soo qaadano tusaale dadka kubadda ciyaara laba ninoo difaaco labadaba laga yaba inay isku akademiyad kasoo baxeen ama isku iskuul kubadeed kasoo baxeen ayaa kala wanaagsan isku tababaray heli jireen isku waqti bay bilaabi jireen isku waqti bay seexan jireen hawshoodo dhan waxaa laga yaba isku cuntay cuni jireen oo waayo waxyaabaha waa laga ilaaliyaa waxyaabaha haddii alla idmi iskuulkaasi farayay oo dhan isku nooc bay wada qaateen haddana way kala wanaagsan yihiin marka ay yimaadaan garoonka dhexdiisii sababtu waa maxay xirfadii shaksi ahayd baa soo baxaysa midna intii loo dhigay un buu isku dayayaa midna isna qurxintii buu ku daraya qurxintii ayuu ku daraya habeyntii ayuu ku daraya kala doorashadii maanta kan iyo kan kala dooro ayuu ku daraya marka maankiisu la kaashanaya wixii uu soo dhigtay taasaa la yidhay xirfadda maankaaga ayaa waxaad soo dhigatay aada la kaashanaysaa that's the skill marka macalinku labadaaba uu ku saameynaya aqoontiisana uu ku saameynaya xirfadiisana uu ku saameynaya marka macalin aqoon ahaan dhisan xirfadiisa macalinnimo ay heer sarayso iyo macalin aqoontiisoo keliya u fiican tahay isku meel ma geli karaan mararka qaar macalin daan aqoon lahayn kababa sheekeynaynaba ciddaan casharadan diyaarinay waa macalimiinta haddii alla idmayo aqoontii maadooyinka ay dhigayeen leh laakiinse hab dhigaalkii iyo waxa weeyaan agab kala doorashadii iyo habab kala doorashadii intaasaynu ugu larhaynaa iyo maxaa macalinka laga doonaya marka macalin aqoontaadan ood ku saameynaysaa iyo qaabka iyo farsamada aad galaaska dhexdiisa adeegsanayso oo ah xirfadii shaqsiga ahaydeedaad u lahayd waxaynu kasoo sheekeynay xidhiirka ardaygae baraha ka dhexeeya macalimiintu qaabkay ardayda ula tacaamulaan ama qaabkay ardayda ula dhaqmaan way kala duwan tahay waa xirfado kala duwan xirfadda macalinkay ku xidhan tahay waxaa laga yaaba siduu dibadda ku yahay inuu macalinka badanka fasal ku noqdo macalinka furfuran ardayda soo dhaweeya waxa weeyaan waalid waalida ka dareemaan la taliya xilliganu saacaa yimaadaan ma hadda saaxiibtinimo sida labada shaksiya siman oo kalaa laakiin waa saaxiibtinimo waalidnimo ku jirto macalinkii aanad kala baqanayn inaad su-aal weydiiso macalinkii aanad kala baqanayn haddii alla idmayo inaad caawimo ka dalbato waa macalin aad usoo dhawaanaysood waalid ka dareemayso qof adiga kuu hagarbaxay aad ka dareemayso marka macalimiintu sida ay ardayda hadhowtoola u dhex galaan waxay ku xidhan tahay xirfadooda shaksiga macalinima macalin laga fiigayo macalin waa macalin sidaynu sheegaynay de waxa weeyaan aan isagu macalin ba loo aqoonsano wixii la jecelay lagaag samaynayo macalinna waa macalinkaa lagu soo hiranayo marka macalin xirfadaada macalimo iyadana waa inaad aada u sarraysiisa waa inaad aada u kobcisaa taas waxay ka qayb qaadanaysaa hadhowtool casharkaagu siduu u baxay marka maanta casharkeynan gebigiisuba labadaa qoluba waa tiirarka wax dhigista iyo arrimaha saameeya hormadaynu guud ahaan labadaas ahayd waa kow iyo laba waxaan yidhi wax dhigista tolmooni waxay ka duushaa intaas ogaalka iyo khibradaha hore ardayga diyaarsanaanta ardayga kala duwanaanshaha ardayda daahka qaadnaanta yoolalka casharka iyo deegaamiinta iyo kala xulashada casharada iyo waanooyinka intaasi waxaa la yidhaahdaa waa wax dhigista tolmoon maxaa saameeya
waxa saameeyay xiriirka ardayga iyo bacalanka ka dhaxeeya kow waxa saameeyay nooca shaqada ama casharku tahay ma cashar adag baa ma cashar fudud baa waxay ardaydu xiiseynaysaa ama mid aanay xiiseynaynba hababka dhigaalka noocyada kala duwan ee macalinku adeegsanayo iyaguna waxay saameeyaan habdhigista tolmoon ardayga oo laba nooc ku saameeya rabitaankiisa iyo baahiyihiisa sidoo kale ku saameeya ogaalkiisa iyo khibradihiisa habnololeedka iyo dhaqanka bulsho iyaduna way saameysaa bulshadaas aada wax ka dhex dhigaysaa sidee bay u nooshahay dhaqankeedu waa noocee diinteedu waa noocee siyaasaddii aaminsan tahay waa noocee dhammaan waxaasoo dhan waa inaad maanka ku haysaa agabka waxbarista macalinku noocyadee buu isticmaalayaa tusaalayntu isticmaalaya iyo taabsiintu isticmaalaya waa noocee iyaduna way ka qayb qaadataa ta ugu dambaysaana waa baraha laftiisa oo aqoontiisa iyo khibradiisu intee bay leegtay labaduba tahay marka macalin ahaan waa inaad intaaba maanka ku haysaa wax dhigista tolmoonna waa inaad ogaataa inay intaa ka duusho oo ay sees u tahay intaana wax dhigista tolmoon ay saameyn ku leedahay saameyn taban bay ku leedahay saameyn toganna way ku leedahay oo haddayn tusaale mid ka mid a soo qaadano xidhiirka ardayga iyo baraha hadduu xidhiir wanaagsan yahay oo tolmoon oo qurux badan wax dhigistii way soconaysaa sidii la doonaya noqonaysa laakiin mid taban hadday tahoo macalina waxba layskaga tirinaynin ama macalimiinta qaar ba waxa laga yaaba inay saaxiibtinimo dhexgal fara badan oon macalin iyo ardi ka dhexayn karin ay sameeyaan inay ardaydooda la kaftamaan la dacaayatamaan waxa weeyaan suuqa dhexdiisaba hadday doonaan isku raacaan waxyaabahaasoo kale hadhowtoole ixtiraamkii macalinimay meesha ka saaraysa hadhowtoole marka iskuulka la dhameeyo ama marka waqtigaa waxbarasho la dhameeyo dee dibadda wixii lagu noqonaya waa halkeeda oo dad kala faca ayaa laga yaaba inay saaxiib noqdaan oo maanka iyo waxay aaminsanyi isku soo dhaweyso laakiin waqtigaa wax dhigistu dhacayso waa inaanay waxaasi meesha imanin habeenkii xalahaa tegin marka xidhiirka ka dhexeeya ardayga iyo baruhu dhan togana wuu saameyn karaa nan tabanna wuu saameyn karaa inta kalena waa kala mid dhammaantiin waad mahadsantiin insha allahu tacaala hormada hormadan ku xigta intaynu isku imanayno waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maskaxdii duunido malaasan mawjadaheeda maskaxdii duunido malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoonaa kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoonaa waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine mugdigii ka maydhe